bismillaahi raxmaan iraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda dalis real state walaalayaal soo dhawaada ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbineynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan kafaa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha allaahu tacaalaa walaalayaal sidaa muuqaalkaba ka aragtaan waxaa iib ah gurigan hadda ee kaamirada hayso oo madabka jaallaha iyo gaduudka isugu jira uu marsan yahay geedahaas ay ka baxayaan walaalayaal waa guri dhexka dhis ah oo saddex waddo isku haysta wadda dhinacan ayaa ka martaa dabaqaas ayaa ku dhegan waana dhisme aada u qurux badan guriga iibka ah o aragtaan dhaxda ayaa waxaa ka dhisan dabaq suge waddo kalena dhinacanka leh ayaa ka martaa oo dhankanna isgoos ayuu ka haystaa sidoo kale dhinaca shishe ee aan kow kamirada ka soo bilaabeynay dhinacaasna waxa uu ka haystaa isgooska leh marka guriga sidaas ayuu waxa uu ku yahay saddex jidle saddex waddo ayuu isku haystaa macnaha waddada kale waa tana saddexaad wadda waatan hor marta waddada kalena waa middaas geeska ah oo guriga dabaq ah uu ka saaran yahay soo dhowaada walaalayaal waxaan gudo galayaa xoogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran inshaa allahu tacaala ee ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishone wuxuuu uga sii yaallaa degmada karaan degmada karaanna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda ama qeybta waa qeybta fanoole fanoole waa waax ka mid ah waaxaha waaweyn ay ka kooban tahay degmada karaan weliba gurigan iibka ah waxa uu ku dhow yahay xarunta degmada karaan oo ku dhow isgoyska jeirada loo yaqaano waa markaa laamiga sanca yi ka yimaada ee wadnaha soo raacdid oo dhankaas iyo jeerada aa u socotid xaafadaha kaa qabanaya gacantaada midig laakiin labada laami waa uu dhw yahay laamiga sanco ka yimaada iyo sidoo kale laamiga kale ee degmada dhinac mara ee qoof doore io ssii mare ee dhankaas ka gala liido waxa uu sidoo kale u dhowyahay xaruntii hore ee isbitaalka doctor xeeder oo ah goob caanka ah xaafadaas ama degmada kaaraan guud ahaan iyo magaalada muqdisho laamiga isbitaalka xeeder agmara ee sanaco ka yimaada uma dheera waxa uu laamiga u jiraa ilaa lix boos oo keli ah runtii waa boos ku yaalla meel istraatiiji ah lix boos wax badan ma ah laamiga aad ayuu gu dhow yaha ayaal dhihi karaa boosas kaxiga xataa boosas oo cabiradooda ay saas usii waaweyn yihiin ma aha waa doodishayaal marka soo dhowaada walaalayaal ka faa-iideysta inaad tilmaanta si fiican u fahamteen ayaa rajeynayaa walaalayaal waxaan gudo gelayaa cabirka oo gurigaani ku fadhiyo walaalayaal dhulka o ku fadhiyo gurigaani waa laba iyo toban mitir lagu dhuftay afar iyo labaatan waa doodisho barfintiqwataro hadba sida u taqaano dhinac wuxuu u yahay laba iyo toban mitir oo ah dhinacan hadda na soo xigo dhinac kale oo albaabka xigane waxa uu u yahay ama ka yahay afar iyo labaatan mitir sidaas ayuu wuxuu ku noqday cabirka booska labaatan iyo afar lagu dhuftay laba iyo toban macnaha si kale hadaa u dhigo waa laba boos oo isku dhegan oo weliba laba jidlayaal ah taas ayaana waxay keentay in gurigan iibka ah uu yeesho saddex waddo runtii waa cabir aada u weyn waa laba boos oo haddana la isku dhisay waxaa ka dhisan gurigaas dhexka dhiska ah oo dabaqsugaha ah weliba aada maaratay qolkiisa <muchos> uma badna barxado iyo waxbeelo badano waasac ayuu leeyahay dhismo ahaanna waa waa dhismo qurux badan weli taagan dhisma hadda cusubna ma aha laakiin dhismihiisa ayaa aada u fiican waa guri dayactir mar walba lala daba taagnaa sida ka muuqata <muchos> markiisa horene <muchos> si adag loo dhisay walaalayaal gurigan haddii aad gadataan wax howlah oo u baahan yahay malaha sidiisa ayaa lagu degi karaa haddaba waa la degan yahay sidoo kale haddii aad rinjiyees qurqurxi sirca ku sameysid amaba dabaqyo kale aad sii saaratid waa macquul marka dhismo ahaan waa dhismo aada iyo aad u fiican qurux ahaan iyo taya ahaan intaba walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah walaalayaal gurigaani waxaa lagu rabaa boqol iyo lixdan kun oo dollarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macadalaal iyo heshiis waxaa la yihaahdaa beec meeshuu ka bilaabday kuma dhamaado waxaa ka furan gorgoro nala soo xiriir lambarada meesha ku qara naga soo wac haddii aad ku qanacdid qiimaha wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa inshaa allahu tacaalaa waana la idin dhaqaaleynayaa weliba si weyn soo dhowaada walaalayaal guriga meeshu ku yaallo waa meel istraatiiji ah xaafad qadiimo xaafadihii hore magaalada ah waa guri laamiga u dhow waa guri saddex waddo oo waaweyn isku haysta waa guri dabaq ah ha la soo dhowaado halaga faa-iideysto walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka iyo jihooyinka ay ka maraan waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah sida idin sheega waxa uu leeyahay saddex waddo waddo waxaay ka martaa dhanka bari waa cajihooyinke waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka waqooyi sidoo kale waddo kale waxa ay ka martaa dhanka koonfureed sidaas ayuu wuxa uu ku yahay saddex jidle bari waqooyi iyo koonfur dhankii la raba loo jeedi karo hadda dhankanoo kale albaabba looga samay karaa haddii loo baahdo amaba haddii gurigan la dudumiyo kale oo naqshad cusub loo dhiso gurigii laga dhiso dhankii la rabo saddexaas wado ayaa lagu jeedin karaa laakiin sida aan filayno kulley injineerabaas keeni doontaan gurigan dumisba uma baahna waa guri dhismihiisa uu fiican yahay walaalayaal haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumeintiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah gurigaan iyo dukumentigiisa waa nadiif waxa uu leeyahay dokumenti saxan isla markaasina dhamaystiran waxa uu leeyahay rasiid iosabarloog ahna dokumeentiyadii hore ee xilligii koobii sagaashankii ka hor la bixiyey rasiid iosabarlog sidoo kale canshuuraha iyo warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigaan loo wareejiyay wa ay u dhanyihiin dhul ama guri waxaa laga gataa dukumenti marka xagga dukumentiga wax wal wal ah ma laha dokumentigiis waa heer sare haddii aan nahay shirkadda dallis real state waxaa diyaar idiinla nahay in dukumentiga laidin geeyo nootaayadii aad dalbataan si laidinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga dhul kasta ama guri kasta aan meeshaan soo gelinne waa sidaas oo kale waxaa diyaar ulanahay qofka in nootaayadii oo dalbado loo geeyo macaamiisheenna ayaan ku tixgelinaynaa sida ay rabaan ayaan ugu adeegaynaa shirkadda dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha walaalayaal haddii aan ka hadlo dhismaha guriga weliba si gaar ah qolalka wuu ka kooban yahay s-uuliyaasha iyo wixii la mid ah walaalayaal gurigaani waxaa ka dhisan ilaa iyo shan qol marka la dhaho qolal ahaan shan qol oo wa waaweyn sidoo kale waxa uu leeyahay laba musqulood ama suuli iyo kushiinkii waana dhexgadhis sidaa hore idinkugu sheegay muuqaalkane aad ka aragtaan dabcan wuxuuu leeyahay baarkinnadii baarkin waasac a baabuurkaaga aad dhiga kartid waxaan diyaar kuulanahay inaan kusoo tusino ood gudaha iyo bannaankaba aad aragtid insha allahu tacaalaa waxaan filayaa inuu idinsoo jiido doono haddii aad timaadaan oo weli wax badan idiinsii bixi doonaan muuqaalka waxaa marwalba ka muhiimsan aragtida walaalayaal haddii aad maqantihiin qof ayaad soo dirsan kartaan idiinsoo arka inshaa allahu tacaalaa walaalayaal ugu dambeyntii haddii aad xaafaddaan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir dhul ama guri ku leedahay nala soo xiriir sidano kale ayaaidinkugu suuqeenna insha allah hadii aad ubaahantihiin dhul ama guri sidoo kale waan idin helnaa insha allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha i degmooyinka gobolka banaadir walaaliyaal sidoo kale idinkoo ku mahadsan daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaansaha dalhs real state shirkada dals real state waxaaidinka codsanaynaa inaa kanaalka sabskram noo saartaan gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan si aa ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayno والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته